السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتو عن داوديال إذا لهانتين بميل كستوات نقد داونيسان كنا سو دوادا برنامج كبولشو هذا هانو كليتان إنك قصو باهنو تي في غرهوي الحرونتي سامك على لندن تدوات كان داوديال برنامج كوحا إنك قهد دونا إن أرنو قصي سادتك سومالي دا إن مالميه لسو دافي أي دولة تليانيغا waxa ay joojisay barnaamijkii ay ugu magacdartay badeena ee ku badbaadin jirtay dadka muhaajiriinta ee Soomaalida ay ku jiraan hadaba waxaynu doonaynaa inaynu maanta kaga hadalno barnaamijkeena in saameynta ay ku yeelan doonto ama ay ku yeelan karto dadka shacabka ee Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah ee naftooda soo biimeeya soo haliga ee soo gala badaha ee badda Lampedusa kuwaas oo doonaya inay soo gaaraan wadamadan Yurubta in saameynta ay ku yeelan karto iyadoo noogsonahay in wadankan UK qodeeda ay joojisay kaalmeyntii iyo dadaaladii ay ka qayb gali jirtay ee dadkaasi lagu badbaadin jiray barnaamijka toddobaadkan waxa daawadayaal martii waa Cumar Shariif oo taqaaniin oo ku xigeenka jaaliyada Soomaalida UK isla mar ahaantaana muddo 20 sano ka badan khibrad u leh arrimaha immigration-ka sidoo kale barnaamijka waxa iga la qayb galaya in haliyeyga taqaaniin ee la dagaalanka qaadka Abuukar Cawaale labadiina waxa idin ku soo dhaweynaya barnaamijka bulsho ugu horeen horta Cawaale waqti maana soo helin wax badan baa ka soo wareegtay waxaan jeclaan lahaa inaan ku iraado horta marka ugu horeysa baliyo halkankaaga dheeraayad ku guuleysatay marka xiga waxaan ogsoonahay in dawladda Talyaanigu ay joojisay barnaamijkeedii ee ugu magacdari jirtay badeena ee lagu badbaadin jiray dadka tahriibayaasha ee Soomaalida ay qayb ka yihiin haddii shalay iyadoo dawlado badan ay ka qayb galayeen la badbaadintoodii saas ay tahay dad badan ay ku geeriyoodeen maanta la joojiyo maxaa dhici kara بسم الله horta maray waa mahadsan tahay waxaan kala runtii kaaga mahad celinayaa barnaamijkan oo la oran karo waqtigii saxda ahaa baad topican soo qaadatay awalba waxaa la oran karaa rajadu way yarayd dadka ku badbaada ama bad cunto waxaa lagu qiyaasi jiray baarid lagu sameeyay khatartu inay tahay 35% inay badbaadaan 65 ay u badan tahay inay ku dhintaan 2000 ilaa 2014 markii la isu geeyay haddii marka 35tii badbaadada ahayd dawladda Talyaaniga badbaadin jirtay oo European ku lacag ku siin jireen haddii taasna meesha ka baxdo ilaahay baa awood haya ilaahay baa qofka badbaadin kara laakiin Chinese-ka waxa la oran karaa markabyo u diyaara oo qabanaya ma jirto marka waa khatar aad u weyn waana midda aan runtii kaaga mahad celinay in dhalinyarada Soomaaliyeed la dhaho war wax idin ka horeeyo ilaahay baa wax badbaadiyay oo in shabaq idin dhigay ma jiro iska ilaaliyo waan ku soo laabanaya Cabaale waan ogahay in arintan tahriibtu qudaado ay saameyn ay kugu yeelatay waan filay qof qoys kasta oo Soomaaliyeed oo aanan saameynin tahriibtan iyo dhibaatadan ma jirto waxaan jeclaan lahaa inaan u soo laabto Cumar Shariif Cumar adigu sidee kula muuqataa arinkan dawladdan Talyaanigu ay joojisay iyo Soomaalida sidee kula muuqataa والله horta waad mahadsantahay Maryam iyo fursadan gaaban aad nasiiseen Royal TV waad mahadsantahay runtii sida walaalkay ku dhawaajiyay Cawaale runtii dhibaato badan ba ayaa la kulmi doona hadii arintaasi ay sax tahay sababtoo ah waad ogtahay waxaan dhibkan waxay keenaysaa tahriibka in dhibaatadii iskuurti la'aantii wadanka ka jirto haddaba markay dadka ay ka tagaan wadankooda ama meelaha ay tahriib u tagaan
dhibaatada ay jirto waxay tahay dhimasho ayaa u badnaada meesha marka runtii wax oo lagu bedeli karo oosan jirin laakiin waxaan jeclaan lahayn maaragtay arrintaasi ina meel la afjiro haddii kale waxay noqonaysaa dadka Soomaalida dhibaato badan ayay la kulmi doonaan yani xagga yani badda مثل هذا هاي إن سوماليدا هدي أي مقلان إن بدبادي إله بقى وحبت باشي بدبادي خلي كهلين دت كان يوروب تاع هدي ماشي كبحضه مثل هذا هاي إن حبسية جلسوا وجوجنا يعني مثل وحبا يجوا مطر رصدوا ذي مركز تبي صوبي مين يعني والله مريم runtaada way kule waxa way dhibaato badan bay la kulmi doonaan xabsiyo badan bay galay xabsiyo dad badan baa jirta ilaa hadda oo baldaamaha kale ay xabsiyo ku tahan yihiin haddii ay dawladdu ma arkino maanta aan ka baxin anaga ku meel gaarka waxaan jeclaan lahayn dawladdu inay fiiro gaar u yeeshaan arrintan maadaama dawladda Talyaaniga ay joojiyeen yani inay yani wax yani ay ka support gareeyaan arrintaasi ama dawladda Ingiriiskaba waxaan jeclaan lahayn madaxweynaheena iyo dawladda Soomaaliya oo dhanba ma aragtay inay fiiro gaar u yeeshaan ay dawladaha ma aragtay Talyaaniga iyo Ingiriiska inay la hadlaan sidii arrintaasi ma arkino ay mar labaad ku celiyaa haddii kale waxa way meeshaas dhibaato ayay ku taagnaysaa marka ilaahay u joogo koodhe sidii walaalkayga ku dhawaajiyay Cawaaleed laakiin xoogna waa jirtaa inay dawladda saarto xoog arrintaasi arrinta ku saabsan in dawladda la hadlo Cawaale dawladda Ingiriiska ay noo wadankooda joogno ayaga xitaa waxay sheegeen inaysan ka qayb gali doonin hadii kadib arrimaha badbaadinta iyo dadkan in muhaajiriinta laakiin waxay soo jeediyeen fikir kale ah in la hadlo wadamada ay ka imanayaan dawladahoodii maxay ka bedeli kartaa micnaheedu ay sameyn kartaa Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay ku andacoonayaan haddii aan maraakiib u daadino u sii diyaara oo dawadii iyo cuntadii iyo wax walba ula diyaara oo doontii degi rabtaba aan soo qabanno ka hor tagnaba macnaheedu waxa weeye soo socda waa runta dawladda Ingiriiska sidaas ayay u cadeysay saasay u aragtaa waxa kaloo dhacdayba markii la arkay in la isbadbaadinayo waxa batay dadka soo socday oo riski soo qaadanay dawladda Ingiriiska iyo European waxay go'aankan waxay qaateen haddii aan sidan ku wadno waxaan waa soo fatahmayaan waa soo soconayaan labo strategy bay wadaan ama laba fikir mid inay dhahaan wax aan badbaadinayna ma laha cidii ku dhimeynayso u bareeraysa iyada hawl taalo weey iyo dadkii intaysan badda soo aadinba dawladda federaalka oo kale Puntland oo kale Somaliland oo kale waliba la Puntland iyo Somaliland labada meelood aad looga soo baxaa in mashaariic wacyigelina la siiyo runtii already waxa dhaqdhaqaaq ka socda Puntland oo kale wasaaradda waxbarashadu waxay dhaqan gelisay barnaamij wacyigelina oo la leeyahay la boorinayo inaan tahriibka iyo daroogada waxyaalahaas oo dhan waa lagu daray curriculumkooda waana wax ay ku amaanan yihiin laakiin waa in awood weyn la geliyaa juhdi weyn la geliyaa wixii ma aha hadda wax wiil Soomaali inta ku fikiro iska dhaqaaqay dad waxa jooga Boosaaso iyo Hargeysa iyo Burco iyo Soomaaliya oo waxa jooga dad leh wiilkan anaga diyaar anaga geerin anaga kaxayn shilin ka bixi maayo maalinka uu tago Libyana waa hostage buu yahay waa la haysanaya waa la jir dilaya ilaa lacagtii iyaga ka gashay 10 jibaarkood ilaa ay ka helaan marka barnaamijkan oo kale waa qayb kamid ah wacyigelinta in loo sheego la dhaho khatartu way badan tahay kuwii idinka horeeya badda ku go'ay oo meydkooda xeebta daadsan yihiin intii yareedo badbaadinayso maraakiibtii reer Yurub lahayna waa goosteen marka waxay mudan tahay runtii in aad loogu celceliyo oo gudaha iyo xeebaha iyo meelaha waliba laga baxo dhan barnaamijyo badan oo wacyigelin laga sameeyo kaalin intee la eegay ku yeelan karaan in Puntland iyo Somaliland meelaha tahriibta ay ku badan tahay Soomaalida badooda soo isticmaalaan oo soo dhaqaajiyaan iyaga kaalin cinkee ayay ku lahaan karaan in la yareeyo door weyn bay ka ciyaari karaan runtii Soomaalidu waa dad oral society wala afka wax isugu sheega maanta waxyaalaha aan ku faani karno burburkii dalka waxa kamid ah meediyada adduunka ugu xoog weyn baan leenahay hadii sida saxda loo isticmaalo oo wacyigelin badan la geliyo oo ilmo walba gurigiisa iyo waalid walba gurigiisa lagu gaarsiiyo fariinta wiilkaaga oo caaw xageebu u ooyday yuu la socdaa muxuu yahay qorshihiisu wiilkaaga aad arkayso ayaamahan boorsa aruuris iyo dhar aruuris ku jiray bal isha ku hayo ka warqab hadii fariintaas guriyaha la gaarsiiyo waa la yareyn karaa dawladaha mas'uul baa ka saaran
not only Puntland iyo Somaliland dowladda federaalka mas-uuliyiintu waxay ku dhaarteen giddigood inay danta dadka iyo dalkaba ay xafidaan wiilasha laga gurayo meedadkooda oo qaarna saxaraha yaalla qaarna xeebaha laga gurayo waa waajib iyaga kor saaran oo la weydiinayo Europeanku markay joojiyaan dowladda kale waxay samaysaa annaga wacyigelinayna project hana la siiyo طبعا waa la siinayaa laakiin projectgaas oo kale waxaa loo baahan yahay si sax ah oo dhab ah in loo geliyo oo meediyada kale la commission gareeyo oo wacyi badan la siiyo waa sax Cumar Shariif sidoo hadda cawaalaha uu sheegayo kale dowladda Ingiriiska waxay tiraahday dadkan haddaan soo badbaadin lahaynba annagu bay noo soo socdaan waxaa jirto halkan kale hadda inay joogaan dad badan oo muhaajiriin ah ay Soomaalida ay ku jiraan dowladda Faransiisku waxay weydiisay inay sharci siiso waa ay diideen waxa ay kaliya doonayaan in ay soo aadaan UK marka in wadankan Ingiriiska ay tiraahdo annaga badbaadintaasi ma ka qayb galayno masaxba madanahooda eegteen maxay kula tahay adiga Maryam waa su'aal very important muhiim runtii Ingiriisku horta waxa weeye siyaasadooda waa taqaana kolba waxaa jira conservative waxaa jira labor kolba wuxuu la imaadaa maaragtay yani sharciyo kala duwan marka aniga waxaan u arkaa Faransiisku inay yani albaabada u furaan iyo Ingiriiska soo galaan Ingiriiskana waxa way kaali meelahaasna ka celiyaan dadkaas waxaan u arkaa dhibaato badan waa sida darad aan newspaperka aan ku aqrinay inay yani ay risk ay galeen oo looriga socdo ay dawa ordeen qaarkoodana meeshaas ay ku nafwaay baa jira qaarna waxay xabsiga ku tuuro waxaana ay ku garaaceen gaaskii oo suntii ahaa indhaha maaragtay tan kale waxaan ku sheegi karaa maaragtay arintaasi Ingiriisku waa in loo la hadlaa gaar ahaan dadka Soomaaliyeed horta dhibaatada ay la kulmeen muddo 25 sanadood way la socdaan iyaga qaxooti badanna way ku jiraan dad badanna oo familkoodana way digan yihiin meesha waxaan jeclaan lahaa in yani arintaas sidoo walaalkayga dhawaajiyay in yani la sameeyo yani wax oo barnaamijyo ku saabsan arintaasi sidii lagu hortagi lahaa labada dowladood ama aan oo lala hadlo maanato Faransiiska ama laakiin anaga kala xog waxaan saari karnaa meesha aanu deganahay Ingiriiska waxa kale aan fursadan aan rabo inaan kugu daro ayaamahan waad la socotaa Afrika inay jirto dhibaatooyin badan oo yani haga jirada Ebola ah daraad waxaan ku arkay dadkii oo Spain ay ku daadsan yihiin xeewaha markay soo degeen qaarkooda waxay seexdeen meel dheer ah way dadkii meesha si jooga inay ka carareen oo yani ka baqayaan bajiradaasi waxay arkeen dad mudmadow baa noo yimideen viruskinays wataan markaasi waxa aan ku aragin inay tahay mid yani fool xun anaga dhaqankaasina ma hayna jiro dadka waxa keena dhibaatada wadankooda ka taagan baahida maaragtay ay u cararayaan qof wadankiisa ka tagi kariyo oo ka tagi rabo ma jiro maogtahay marka taan waxaan u aqriyay adiga journalkaas waxaa ku qornay in 5 hours oo dadkaasi ay meesha ku sugnaayeen biyo la'aan iyo cunto oo baahi ay ku dhintay kadib markaasi ayaa loo gargaar siiyeen marka dhibaato badan baarin aad u fulxan intaas in ka badan ay dadkaas ay qabsadaan wax kale oo igu yaabka badnaa cawaale oo in xitaa macallimiintii wadankan ay dadkii muhaajiriinta wadankoodii maada ay ka cabaadayaan oo ay leeyihiin ardada wadan kaleeto luuqadoodii wadan kaleeto ay tahay oo Ingiriiska ahayn dhibayaan ku qabnaa dawladdu waxay leedahay lacag badan ayaa naga gala marka meel kasta ayaa la iska soo galaya mas'alada aad iyo aad runtii Yurub oo dhan waxa ka socda xisbiyo kuwan dhinaca midigta xiga la dhaho oo numberkoodii kor u kacayo sida sumcadoodii iyo rabitaankoodina kor u kacayo Ingiriiska kale hadda qarka wuxuu u saaran yahay European Union dhan inuu ka baxo sababta la isku haystana waxa weeye qodobkii lagu heshiiyay oo ahaa Yurub qof walba oo reer Yurubtaas ku jira inuu wadanku rabatay karo kana shaqaysan karo Ingiriisku wuxuu rabaa qodobkaas inuu ka noqdo sababtoo ah asagana dhibaato haysta oo dadkii Boolishkii iyo East Europeankii oo dhan Faransiisna ma rabaan Jarmalna ma rabaan Belgiumna ma rabaan London bay wada rabaan Ingiriis oo meeshaan ay waxay u arkaan inay ka fursad fiican tahay marka
waa runtii xadaarad socota weeye dadkii madowgii immigrationkii wixii oo dhan in lasii nacayo waana mid lagu taas laftigeeda waa mid lagu sii dhiiran karo la oran karo dhalinyarada wadankeena joogta oo ama ku fakaraysa inay tahriibaan ama intaasoo jaba usoo maraan war albaabadii waa iska soo xirmayaan annagii joognay baa waxaanu hadda taagannahay allow naga furdaami marka wadankeena imaansada waxaa kaloo runtii muhiim ah in la isweydiiyo maxaa keenay dhalinyaradu iyagoo ujeeda oo arkaya maalin walba tviyada ka duwan inay u bareeraan survival rateku meel fursadda uu geli karaa ay tahay 75% negative tahay 35 rajo ah asagoo qaba inuu u bareero waa in la isweydiiyo wiilkaas yarkaa inuu naftiisa halliga maxaa ka keenay Soomaalida waxay ku baahmahdaa rag ciil cadaab ka dooray runtii waxaa laga yaabaa inaanan anigu qiyaasi karin markaan dhalinyarada aan xamar ka soo baxayay hami waa ahaye 90 waa xasuustaa ilaahu mar i dhoofi waa iyadoo xaaladdu intaan ka fiicneed oo barwaaqo lagu jiray laakiin hadda waxay la joogtaa heer shaqo la'aan wiilkii markuu jaamacaddii baxaysa uusan meel u dhaqaaq ahayn oo rajo ama mustaqbal uga muuqdo wadanka dhexdiisa ma jirto waana midda ay mas-uuliyiinta loo baahan yahay in xoog weyn juhdi la geliyo in laga hortago sidii dhalinyarada rajo loogu abuuri lahaa shaqo loogu abuuri lahaa mid ka mida dhibaatooyinka dalka hortaagan oo hamiga dadka dilana waa midda lagu yaqaano waa dhibaatada qaad iyada lafteeda waxa laga qabtaa arrintaadi ma dhamaanaysa Cumar Shariif ayaan dhawaan 22 dal oo Yurub ayaa isu timaaday wadamo kale oo aan xitaa Yurub ka laakiin bal mar dhow Yurub ku soo biiray arrintan ayaa laga hadlayay tahriibta waxaana la soo jeediyeen fikir ah in la sameeyo roondo 30 mitro kaleeta oo badalan baduusi ah roondadaasi mas'aladaha way yareen kartaa tahriibtan dadkan soo tahriibaya ma yareen kartaa maxay ka geysan kartaa haddayba ay go-aankaas ay gaareen Maryamo runtii ma xumo laakiin umaleyn maayo still problemka meeshaasi way ku taagantahay marka meesha anaka haddii aan ka hadalno gaar ahaaneed ummadeena Soomaaliyeed ay ka qaxaan dowladaha Africa ama dowladaha kale European because sida walaalkay ku dhawaajay Cawaal wuxuu ku yiri dhamaantooda waxay jecel yihiin ma aragtay inay yani u soo duulaan halkan wadankan Ingiriiska taana waxay keenaysaa anaka maxay yaal halkan loo imanaya Shariif maxaa Yurubtaas kaleeto aan oolin oo UK yaalo loo soo cararaya conventionka 1951 dadka inay horta marka hore ogaadaan sharcigaasi ay soo saaray waxay tahay dowladaha qaarkooda ma aragtay inay saxiixeen inay yani qaxootiga qaabilan siiba Faransiiska Jarmalka iyo Hollandeeska Scandinavianka oo dhanba dowlada marka qaarkooda culeyskii aan umaleynay inay iska saari rawaan ma aragtay albaabada u furan marka ilaa hadda waxa la isku haastaa Ingiriiska naftirkooda inay yani ku biira Yurubta wali waxa way culeys waa sida oo kab oo culeys marka bir ay gashteen atartiid marka waxa way meeshan waxa way waxyaalaha hoos baa ka socda dhanka siyaasadda tan kale horta dawladda Soomaaliyeed aniga waxaan ku faraxsanahay inay dawladda jirto hadda laakiin waxaan ku faraxsaneen inay dadka dhanba siyaasiyiin laga dhigay oo dhalinyaradii iyo wixii dhanba sida ma aragtay halkan waxa lagu hadlaa kali pointka siyaasadda lagu hadlaa sida walaalkay ku dhawaajay Cawaal waa runtiisa waxa loo baahan yahay ma aragtay madaxda dawladii inay seminario ay ku sameeyaan arintan barka iyaga ay ku dhawaajiyeen marka hore waxay raxdeen ma aragtay waxaan fiirinayna gudaha iyo dibadda maxaa diaspora soo gala iska gal ma aha meeshaas waxaa jirto dad badan oo kala qaxeen Soomaaliya Yurubta kala daadsan Ingiriiska dadba ay joogaan Faransiiska Chinese-ka waxaan noqonay anaka dad oo iska socdo dad meel kasta joogto ku soo laabanaya Cumar Shariif mardhow waxaan rabaa adii xitaa inaan ku weydiiyo wax London yaal daawada ayaa qadka telefoonka ku jira rabaa inaan fursad siino allo salaamu calaykum allo salaamu calaykum وعليكم السلام والله برنامجك كسو دبو وان كله ولا ابو كر عوالي يا شريفك وسلامه يا شريف وسلامه يا ثانك يو واكو مقليا ولا على فكري تسالا waxaad inoo haysid waa ku mahadsantahay barnaamijkan aad ku muhiimka oo maartay soo bandhigtay أبو كرقاديد نأد بأو سلامة يا وما شاء الله نكاس وأنا أد تاجر أو مارتي أد بالشدة قالي أوه.
waa maasantaha buu ku yidhi haye gudagal barnaamijka walaala walaal dhalinyarada waxaa tahriibka looga yareyn karaa in la helo dawlad maaragtay caga dhigato oo wadankii nabad ka dhigto oo dhalinyaradii fursado u samayso haddaanan la helin dhalinyarada waxay usoo yaacayso waa shaqo la-aan iyo rafaad badan oo jiro iyo dhalinyaradii xataa tekadihii magaalada muqdisho iyo meelihii kale oo dhan waxaa dad ajanabi a iska haysto dhalinyaradii shaqo la-aan baa hayso marka haddii dawlad rasmi ah la helo oo dalka u shaqeyso si daacada ugu shaqeyso oo khilaaf iyo maaragtay dhibaato iska yarayso waa macquul inay dhalinyarada yaraato kuwa halkan joogana ay laabtaan marka wadankii dawlad fiican kama jirto oo dhalinyaradii waxa u samayn karta maaragtay fursado ah walaala horta maanan ku weydiin magacaagii meesha nagala soo hadlaysay shaqo la-aan geeri walaala ma lagu doorsan karaa ilaan jaaniska qofka badda soo galay inuu badbaado aad buu u yaryahay marka shaqo la-aan in nafsadaadii aad haligtid oo aad geeri nolol aa u dalbato ma laysu qaadan karaa geeri laguma dooran karo laakiinse waxa weeye waxa qofka geeri uu arkayo uu usoo jibaaxayaba ayaa meesha ka jira soo ma ahan waxa ay jiro in ayna dhalinyaradii waxa maaragtay hadduu jaamacad kasoo baxo hadduu meel kasta maaragtay wax kasta uu qabta uuna shaqo helayn marka waxa weeye waxa kusoo qasba ayaa jiro inkastoo khalad ay tahay laakiin waxa ka weyn baa jira dee oo wadankii ka jiro okay waa mahadsantaha walaalo aad iyo aad u mahadsantahay fikirkaagii aan kaaga mahad celinaya hukar walaalo waan ogsoonahay wadankii degenaansho fiican kama jirto laakiin haddana waxaad moodaa in sidii hore ay dhaanto haddana weli dadkii way soo socdaan nafsadooda halis bay gelinayaan maxaa sidaa u adag wadankii yaalo laga soo cararayaa runtii way badan yihiin wayna kasii darayaan waagii aan 1990s iyo wixii ka horreeyey iyo hadda isku mid ma aha waxyaalaha ka qayb qaata oo la oran karo caruurta halkaasay wadnaha gooyeen social mediada kamid a facebooka kamid a mid baa hadda soo baxaya jab iyo halaag ilaahay intuu badbaadiyo soo galo inta garden istaago saa isu sawiro buu leeyahay alxamdulilah caalina markaas bursi soo xiranaya faadabo runtii waa wax fududaynaya inay tusaan nolosha halkan oo la oran karo xoogaa standardkeeda uu ka koreeya inkastoo annaguna ciladaheena aan ku qabno dibadda oo dhaqankii iyo cimiladii iyo wax walba ka fognahay marka meediyadu waa ka qayb marka meediyada lafteeda in vice versa loo isticmaalo sida kale loo rogo oo la tuso dhibaatooyinka taariikhku soo maro waxa kale oo colorka ku raacaya arrinta shaqo la-aantu qofka ninka dhalinyarada su-aashii importantigaada weydiisay war qof hadduuba ogyahay riskigu inuu 75% inaan ku dhinta ay tahay ma shaqo la-aan baa nafteeda ka doortaa mahmaahiya soomaaliya jirta oo geeridu marbay nolosha dhaantahay bay ahayd wax saas hees bay ahayd waan malaynaya ninka raggaay markuu xal kala waayo way gaari karaan heer inay dhahaan war xaaladdu haddaysaan tahay waan dadaalay juhdi waan geliyey waxbarashadii waan ka baxay jaamacaddii waan ka baxay shaqadii yaraydoo aan islaa hadda i fafaaleynaysana hoteelada muqdisho kale kenyaati baa ka wada shaqeeya aeroboradii waxaa ka shaqeynaya ajnabi dekadii waxaa ka shaqeynaya ajnabi marka waxay noqonaysaa iska daa waxaan sugee dawladdii xataa markay dhalato islaa rajaad lahayd waxaa la iga doorbiday nin east africa la ka yimid maxaan ku yidhahdaa waana gef loo geystay curudyada soomaaliyeed baa oran karaa waa run tan kale aan rabay inaan ku weydiiyo cawaale libya soomaalida markay soo baxaan intaysan yurub soo gaarin libya ayaa lasoo maraa berigii dawladdu ay ka jirtay libya waa tay hadda dawladda ka dhacday oo dhibaatayadu naftirkeeda haysato berigii dawladda ay jirta ayaa waxaa jira koox la yidhaahdo magafe oo soomaalidu marka meesha ay soo marayaan qabsadaan oo dhibaateeyaan dil ayaa marka qaar dhacdaa gabdhaha qaar baa la kufsadaa maxaan ku yidhahdaa waa la jirdilaa hadda arrintii waxay noqotay tusbax la furay mid baa ku daynaya mid kalaasii qabsan mid kalaasii qabsan mid kalaasii qabsan madax furasho aanan dhammaanayn ayaa meeshii haddana haysata baddii intaanan la gaarin waxaan filayaa maadaama adiga ku dhacday saameyn ma kugu yeelatay wax sidaas oo kaleeta aad iyo aad runtii inkastoon weli namarkii nagu yaalla faamilkayga oo dhan gabar aan abti u ah walaashay dhashay baa ku dhimatay jidkaas ilaahay ha u naxariisto
mana fududa idinkoo dadaalaya oo isku dayay inaad wax walba samaysaan haddana haddii lagu dhaho macnaha indhaha intaad isku qabsatay aa qiyaastid gabadha yartahaydoo meel saxaaraad joogto cid kaa dheer dhul kaa dheer oo nin ajnabiya yaa uu nabar iyo wuxuu rabo ku dhufanayo just inaad isciilkaambida mooye wax kalood samaysa ma laha waana ogahay guri badan oo soomaaliyeed in laga ooweyey oo tacsidaasi wada gaartay waana runtii midda aan isleeyahay barnaamijkan oo kale in lasoo bandhigo inay hadday xataa hadda daawanayaan kuwa jabkaa soo maro ilaahay soo badbaadiyay inay soo wacaan oo testimonigaas iyaga dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay iyo sheekadoodii marka laga sheekeeyo way awood weyn bay leedahay sheekadaas inay dad ku qancaanba dhahaan war meesha haddiiba saas laysu gelayo meel loo bareeri kara maa waxaana ku filan runtii sawirada adduunka o dhan meel walba la iska tuso oo dadkii xeebta daadsan meydkoodii gaarigacana lagu gurayo sidii maaragtay waa wax yaxyax laga qaado marka dhalinyarada soomaaliyeed inkastoon fahmi karo xaaladda laakiin waxaan leeyahay hahaleegnina naftiina cumar shariif waxaa kaloo jirta waxaa kaloo jirta in qofkii dee meydkiisa la helaa waaba la helaa laakiin waxaa jiro qoysas soomaaliyeed oo aada u tiro badan maanta gabadhoodii wiilkoodii ama aabahoodii mise hooyadoodii nololi geeray midnaanan meel ku haynin baddaasay soo galeen mana la hayo weli iyadoo xanuunkaas jirto ani hadda waxaan aqaanaa gabar aan saaxiiba ahayn iskuul ahayn isku xaafad ahayn nololi geeri ilaa ay hadda lama hayo hiblaayo mar bay jirtay hibil mar bay jirtay qofkii meydkiisa hesha waa hesha laakiin qof aanan ba la haynin xanuunkiisa ka waran wallaahi maryamo runtii aad yani dareenkaaga markaad aragtid miidiyaha kole markaa dhegaysatid iyo muuqaalka markaad ku aragtid dadkaasi oo waxaad ka qaadanaysaa keli muuqaalkii yemen dadka xeebta oo live-ka lagu keeno oo saas ilmo yaryar bay ku jireen dumar bay ku jireen waa dumarkeena soomaaliyeed waa caruurteena soomaaliyeed waa odayaashii soomaaliyeed horta taxriibka waxaabay dhibaatadiisleed marka haddaad fiirisid taxriibka marmar qaarkooda iyaga waxay u maleeyaan inay faa'iido ku leedahay laakiinse waxaa ugu badan riskiga faa'iidada iyaga ay umaleyn waxay tahay midda keli markii ay soo qaxaan halka yimaada inay maskaxdooda ku jiro aan dadkeena kaalmeynayna wixii oo Kenya joogaan ama Tanzania ama Ethiopia aan keenayna dhibaatada meesha ka taagan adigoo dabaal ka siinin caruurta meesha aad ku baabi'inaysid hablihii meesha aad ku baabi'inaysid oo dabaal waxaad arkaysaa meydkii dhan aa meesha ku daadsan xeebtii marka dhibaatadaasi dhan waa wax oo run ahaantii shacbiga Soomaaliyeed dhammaantood waxaa la rabaa yani fiiro gaar inay u yeelaan ana arrintan gaar ahaanba maaragtay tahriibka waa mid kale ee lagu baaba'ay runtii Soomaaliya waxaan ku darayaa Maryan arrintan runtii ciddii ay ku dhacday unbaa dareemi karta qof intaad kaa dhintay aad qabri kusoo ogaatay oo loo duceeyey oo lagu quustay la garay laakiin qof aan dhiman noolna aan meel lagu ogeyn la ogyahay baddaas boodhigiisii aan la helin waa nabar qoyskaas mar walba ku taagan muddo dhan baana ku jirnay annagu familkaygu intii aan ka helaynay meydkeedii yacni muddo dhan baan waxaan ahayn mana nooleen mana aana dhiman mid dhinac u dhoofa iyo mid Greek tagay iyo mid xagga Turki u yaacay annagoo dhan firxad baan ugu kala dhacay marka way adag tahay waana faamiladaas oo kale runtii iyaga laftigooda healing bay u tahay daway u tahay inay dadka kale inta tagaan ka hadlaan oo ay dhahaan war annagii taasi nagu dhacday ashada caruurtiina ka jooga gabadha midaan kugu dareemaya waxaa dhacday qof baa sheekadan ii sheekay dadka taxriibka sida cawaale oo yarkii waxa dareemkaas waa ku taabanay mugta adigu hatta familkaaga dhahayn ma aha kali familka yani anagoo dhan ba waxa dareenkaas markii lagu tuso macnaatu muuqaalkaas waxaad arkaysaa waxyaalo tan aan kugu daro waxa famil oo jiraan oo mid ka mid oday ah oo lagu dhawaaqay inuu taxriibkaas ku dhintay oo cidiisa dhanna sameeyay tacziyo ku sameeyeen ma arkino kadibna soo noolaaday ninkii oh my goodness ma sha Allah oo soo noolaaday oo China lagu helay ninkii ka waramay marka arrimo badan baa jirta oo weli yani dadka ogeynin arrintan waxa waa arrin very risk waa inay dawladda markino xoog ay saartaa ama dawladda Ingiriiska hala kaashada ama Talyaaniga hala kaashada arrintan haddii Talyaaniga saas yani ku wataan iyo Ingiriiska waxaan gaaraynaa yani meel
fiican. marka ku soo laabanaya daawada ayaa qadka telefoonka ku jira. halo assalaamu calaykum. وعليكم السلام. walaal barnaamijka ku soo dhawow. السلام عليكم. وعليكم السلام walaal barnaamijka ku soo dhawow noo sheeg magacaaga iyo halkaad joogtid. walaal magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Jokatore. maxamed ku soo dhawow walaalo. walaal waxaan ahay nin tahriibka wax badan soo maray oo doon oo soo raacay xataa dad badan ay ka dhinteen qisas badan tahriibka ka haya. waa jecelna walaalo inaan ka dhigaysana adiga iyo inta lamid ah ayaana maanta inta u fadhina inaad nooga sheekaysid qisadaasi kuwa kale tay waan tuubaan noo sheeg walaalo. walaalo sanadkii 2008 ayaan waxaan ka soo hayaabnay magaalada Muqdisho kadib waxaan soo maray ilaa iyo galkacyo dhalinyaro iska soo raacnay burcad dhalinyaro iska soo raacnay ilaa Ethiopia adiga saxarihi waa la soo maray Libya waa la imaaday dhowr xabsi waa la galay dhowr doon weyn la laabtay midadka waa tuuri jirnay qisada tahriibku ayadoo badan ahayna laakiin se faa'iido badan oo leedahayo waa hadda Yurub dhooban oo dhan waa dad soo tahriibay oo nafti ka soo badbaaday ayaa dadkooda lacag u dira ma garatay haye beena ma harsi marka loo eego laakiin qofkii dhintay inta badbaaday inta timaadeen yaa badan inta badbaadnay inta dhiman laba meelood meel kamid ah ayaa dhimatay meel kamidna way soo badbaaday marka la yaro 2011 bishii saddexaad xilligii Qadaafi oo dhacay doon 250 qof oo Soomaali ah ayaa dhimatay ma garatay waa xasuusanaa doontaasna dhammaan waxay ahaayeen wala saxaabteydii oo xilligii aniga ka soo badbaaday meesha ayaga ku dhintay oo hebel aan dhahay waxba ka kasii daran doonta anakoo saaran ayaa mid inta ku dhintay ayaa waxa la dhahay midkan hala tuuro asa midkii tuure waayo culays kugu haya subhanallah ha marka walaalay dad badan oo ka soo badbaaday oo dhalinyaro ah iyo haween iyo caruur ahna waxay u dacwoon dadkooda intii u dacwoodona waxa loo keenaa xaasaska iyo caruur tira badan loo keenaa marka waxaad moodaa qofka doos asaga soo tahriibin qofkii asaga keena soo tahriibay ama gariiga soo maro ama leena soo gato waayahay adiga arintaasi kugu dhacday sidee bay ku saameeysaa saacadan la joogo marmar noloshaada saameyn ma ku yeelataa wallahi marka maqlo tahriib iyo dad soo tahriibay iyo habeenkii ama markuu qarwaaba waayo 8 habeen iyo 8 maalin anaka waxba cunaa doon saarneen meedkiinu ka dhintana aan saas u fiirinay waa saaxiibka baasaboorkii oo wata jeebkiisa ka bixine lacagihii eero ahay oo diinaar ku soo sarifta jeebkiisa ka bixine waxa leedahay hebel hala tuuro warka ma soo ciri kartid waa la tuura meedkiisi xanuun badan ayay kugu saameynaysaa aad iyo aad uma santa walaalo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa waxaan kaloo rabaa inaan anoo fursadan ka faa'iideysanayo Abuukar Cawaale jaadka oo dadka cunaan waa la dagaalantaa isku day inaad la dagaalantid tahriibka iyo dadkana ka wacyi gelisid inta joogta dhibkay u soo mareen adigoo la kaashanaya dadka soo maray dhibka marka Abuukarna intaasan ku boori lahay aad uma santa Maxamuud aadana kaaga mahadcelinayaa sheekadaadii qisada aad nooga sheekaysay iyo xanuunka adiga aad dareemaysay ilaa hadda anagana waa kula dareemayna waana kaaga mahadcelinaynaa walaalo walaal adiga ma san rag badan oo soo tahriibin oo ila fadhiyaan oo dhaay faa'iido waa tahriibku ayo waa ma santii walaalo aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa aad ba ma sha Allah aad baan ku faraxsanahay inuu soo wacay not only inuu soo tahriibin laakiin waa nin ku dhiiran karo dareenkiisa abray Maxamuud aad baad ugu mahadsan tahay hawshaas tahriibkana in la isugu tagay bay u baahan tahay insha Allah studio ayaan ka qoray numberkaaga waana kula soo xiriiri doonaa insha Allah wixii aanu ka wada qaban karno inagoo dhan waa hawl inoo taala aad baad ku kaaga mahadcelinaya sida aad ugu dhiirtay arinta Sharif saad u aragtaa qisada wiilkaas dhalinyarada sida raganimada geesinimada leh u hadlay dhibkii wuxuu soo maray nooga sheekeeyay wallahi Maryam runtii waa wax oo run qalbiga dhan ma aragtay markaad dhageysatid sheekadaas oo noocaas ah wuxuu ku leeyahay wili waxa la fadhiyaa group kale oo nooc storygaas oo kale sii wada dad badan bay jiraan oo tahriibo ma aragtay oo ku baabaceen oo hadda ku badbaadeen inay rawaan ma aragtay inay ka hadlaan arintaasi barnaamijyadan badan ba inaad u sameeysid ayaan filay sida Cawaale uu yiri waa inaan yani ka hortagna arintaasi inaan yani aan sameeyno wax oo barnaamijyo qaas ah u leeyihiin iyaga telefonaadkoodana inay meeshas ku dhaafaan waa qoreynaa insha Allah waa la kaashanaya walaalkayga Cawaale horta wiil kasta iyo gabar kasta oo Soomaaliyeed oo soo dhoofta oo tahriibta soo gasha hooyo aaba ayaa dhalay hadduu qofkan dhalinyaranimo ay qaado ka waran waalidiintu doorkeeda ay ku leeyihiin Cawaale waalidiintu runtii aadna ma laha way adag tahay nin dhalinyara
oo raba inuu himiladiisa hiigsado inuu mustaqbal samaysto way adag tahay si loo hor istaagaa si wanaagsan laakiin anigu waxaan saari lahaa mas-uuliyiintoo kalean saari lahaa hadda maalinka waan wada xasuusanaa soomaaliya meel aan laga ooyin ma laha 2011kii markii 300 oo qof oo dhalinyarada curdankii mustaqbalkii soomaaliya dhibanayay markii la oranayay arrintaasoo kale waxaa la rabaa dowladdu inay markaasoo kale initiative ka qaadato soomaaliya hadda haddaad maqdishid dowladda federaalka oo kale waxaa jira maalinta aidiska maalinta gudniinka maalinta jujuuga waa fikiro maya reer yurub baa lacag ku bixisa u dabaaldegaa la yidhi oo sameeya oo ka hadla oo maalinta gudniinka FGM intaasoo milyan baa lagu qaataa laakiin annaga soomaali ahaan waxaa nala gudboon 300 soo maanta nagama dhiman oo dhalinyaradii soomaaliyeed in la dhaho 2010 bisha March maalinkaasoo kale waa maalinkii tahriibka Allah wiigaasoo dhan dadkiina la xasuusto wixii sadaqaa loo bixin karo loo bixiyo ummadda kalena looga sheekeeyo picture iyo story la raadiyo maxamuud oo kale la sheekadiisii la geeyo imagine saaxiibka ayo doon laga tuurayo dad passportka ka tuurtay marka dawladdu waa inay la timaadaa fikir meel fog ah oo intii laga loo dabaaldegi lahaa madaxweyne inta soo istaago maalinta waa maalintii gudniinka fircooniga intuu oran lahaa waxaa nooga habboon noogana qiimo weyn maalinkii borcad maalinkii tahriibka oo kale maalmo sidaas oo kale bulshada meel dheer marka laga fiiriyo faa'iido dheer oo qoto dheer u leh in la sameeyo Cumar Shariif dawladda Soomaaliya hadda nacwalatu hadda ka dhawaajiyay in ay dawladdu ay qayb ka noqoto dawladda hadda iminka u soo jeedo in ay ka qayb gasho ama sajoojiso miyay kula muuqata dawladda wal Maryamo runtii weli waxaa ka maqan meeshaas runtii barnaamijyo badan ba iyaga ayaa priority ay ku leeyihiin hadda inay wadaan saan maleynaya aniga dawladdii waad ujeedaasay u socoto hadda ma ii muuqato weli arrintan waa in horta annaga aan isku bilaabno ma aragtay dadka dibadda joogaan ma aha keli UK tahriibka waa dadka oo dhan waaye Yurubta Carabta meel ka sugan dhageysanayso live way marka waa inay isku bilaabo horta dadkan tahriibka mareen dhibka iyaga ayaa og dadka kalena waa ku raaxaysanayeen telefisyoonku waxaad maqashaa ma aragtay siyaasadii iyo waxaan dhanba waa laga baxay laakiin waa loo baahan yahay Maryam runtii ahaan in la dhageysto dadkan ma aragtay in dawladana ma aragtay oo iyo media dhan ma aragtay xoog ay saaraan arrintan waa very important wala dawladdan hadda Ingiriiska sida hadayba aan filayna sheegay waxaa jira inta ka qayb gali lahaa badbaadin waxaan durbidi lahayn in la yimaado barnaamij la xiriirayo dadkan muhaajiriinta wadamada ay ka yimaadeen in la xiriiro oo la sheego horta sababaha keenaya waa run waa fikir shaqeeya inta aan maalin walba badda taagnaan lahaa oo meyd guri lahaa waxa iga ron wadankii iyo meeshii ay ka yimaadeen inaan ku address garano barnaamijyo u sameeyno shaqo abuuris fikir wacyigelin badan la sameeyo si looga maarmo in la soo dhoofo waa fariinta ahayd ka hortagga ayaa ka fiican daaweynta runtii waxaa lagu ammaani karaa arrintaas oo kale oo hadda sidaan oo kale Europeanku lacag ugu bixiyeen waxay ahayd burcadbadeedii adduunyada dhibaatada ku haysay maalin walba in doontooda lala degto la shuud garayo la dilo waxaa ka roon baa la yiri on the ground in lagu takal gareeyo oo Puntland oo kale Europeanku lacag badan bay siiyeen farolo aad buu la dagaalamay wax badan baana laga qabtay sababta xeebtii baa loo diiday wiil barcadbadeeda inuu badda galo dawladdan waa looga fadhiyaa wax ka weyn inay ka qabato laakiin waxa aad u muhiim ah hadda wiigan waad aragtay Bobby baa la wada xiran yahay baalkaas guduudan dalka oo dhan yar iyo weyn iyo saqiir iyo kabiir waxa loo xiran yahay Bobbygaas in la xasuusto dagaalkii labaad ee adduunka dad dhintay 300 hal maalin bay nooga dhinteen laakiin tahriibka kumanaan baa nooga dhintay waxa kale oo la oran karaa civil war intaasaa nooga dhintay dadkeena inaan qiimeeyno value inaan siino intaan ku fikir lahayn waana ku celcelinayaa kelmadaas mar raba inaan ku sii celceliyo gudniinka fircooniga markaan leeyahay gudniinku waa dhaqan jiray laakiin uu sii dhimanayaa waxa anagu dawlad federaal inay dhahdo madaxdeeda inta soo istaago gudniinkan ka hadlayna iyadoo baahiyo ka waaweyn jiraan gudniinka fircooniga wuxuu iska ahaa dhibaato anaga kaliya la doorbida laakiin tan tahriibta dadka oo dhan bay saameynaysaa oradiyaa dhimanaya ma ujeedo waxay dawladda iyo rag waaweyn isugu mashquuliyaan gabar labadeeda lugood dhexdooda
anigii dhibaatana ku haysaayay taasi cawaaladan kaaga jawaabo cabdul shariif dowladahan dowladda Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan maamul goboleedyada sida Puntland oo kaleeta maxay u sugayaan in lacag lagu siiyo kaliya si loo badbaadiyo dadkoodii ma intay isxilqaamaan iyagu u kacaan sida hadda burcadbadeed oo kaleeto cawaala sheegay markii lacag la siiyay la fangareeyay ayay dagaal galeen oo badihii istaageen oo sidii lagu yareeyay maxaa ka celinaya wiilashoodii dhalinyarada soo kacay wadanka wax ka qaban lahaa inay u kacaan Maryam waa runtaada very important question waa su'aashaasi waa su'aal muhiim waxaa marka hore loo baahan yahay in yani dadka meesha degan odayaasha dhaqameedkii iyo dadka oo businesska ahaa oo maal qabaan maaragtay in la isku keeno oo arintan tahriibka maaragtay inay ku koobnaadaan meeshaasi Puntland inay ku because waxa waa meesha irda laga galo meelaha iyo Somaliland sidaas oo kale inay iyaga marka diiwaan geliyaan arintaasi ay xoog saaraan marka haddii iyaga ay diiwaan gelin ama ay xoog saarin arintaasi waxaan u jeednaa inay tahay mid oo weli boodbood meeshaada joogo arinta sidaas weeye qaybihii ugu dambeeyay ayaan ku jirnaa Abaale hooyada Soomaaliyeed amase familka Soomaaliyeed ee maanta ina daawanaya arrimahan saameeyay mise aanan saameyno laakiin ilmahoodii weli doonaya in ay baxaan maxaad kula talin lahayd waan ku kala qaadaya gabagabadii maadaama ay tahay gabadha dhalinyarada Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogta oo edabtii akhlaaqda lagu soo koriyay oo dugsiga la soo baray oo lagu hanweyn yahay waxaan kula talin lahaa xaq bay u leedahay gabadhaas inay dhahdo waan hanweynahay gabar sharaf laanahay waxaan rabaa nin dhaqi kara nimaan isku haleyn karo nin caruurteeda role model u noqda nin ordayo tahriibaya oo agoon intuu igala tagi lahaa anigu maan dhooyinaya lagu daray nin satal ah sidoo kale nin khayr mas'uul oo qaadka cuna yaa lagu darin taasna waa ku sii dari lahaa oo inay xaq bay u leedahay inay dhahdaba ima bagay aniga nin qaad cuna hooyooyinka waxaan leeyahay awlaadda marka la barbaarinayo waxaa loo barbaariyaa bay'adda ay ku jiraan khataraheeda oo dhan in looga sheekeeyo arruurta markaan yaryaranayn dhagdheer iyo dad qalata iyo waxbaana looga sheekeyn jiray because baadiyaha la joogaa waxaa laga yaabaa haddaad habeen barka iska lugeyso dhurwaa inuu ku cuno waa riski jiri jiray hadda waa in looga sheekeeyaa caruurta oo la fahamsiiyaa iyagoo yar khatarta ay leedahay burcadbadeedu khatarta ay leedahay tahriibku khatarta ay leedahay daroogooyinka iyo waxaan la isticmaalo khatarta ay leedahay shisheeyaha iyo kuwan xagjirka lagu biiraa waa in caruurta loo diyaariyaa si ay u faysgareyn karaan oo ay hadhow now u oran karaan khataraha soo food saari karaan waa tahay Amshariif maxaa ku darsanaysaa waxaan ku darsanay marmo waad ku mahadsantahay horta marka hore aniga waxaan hooyooyinka aabooyinka odayaasha Soomaaliyeed dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan kuwa ku sugan yihiin wadanka ama kuwa weli ay sugoyn inay tahriibaan oo dibadda ay yimaadaan kuwa dhinteen horta waa inaan dhahnaa Allah yarhamhum kuwa oo nool hadda insha Allah waxaan rabnaa ma aragtay inay ka fiknaadaan ma aragtay arrimahan oo tahriibka ahaa Yurubta la ordo ma aha dadkii Yurub joogan bay rabaan inay wadanka ku laabtaan Janice yar bay sugay wadanka markay hagaagto laakiin wadanka hadda waxaan joognaa marxalado oo fiican aan u jeed in future-kooda ay dhisi karaa haddii wadanka ay ku laabtaan reportkii 2 maalmood kadib baan filay ama 3 maalmood cashada oo Novel Fortune ayaa la furayaa marka shaqooyin badan halkaas ka soo baxa dhalinyarada ma aragtay hadday tagaan meeshaas ma aragtay way helayaan reportka Muqdisho waxaan filay inay Janice ay helaan tan kale dawladda waa inay yani arintaasi xoog saaraan kuwa oo yani tahriibna inta noo joogaan oo dhibaatada ay gaareen dhamaantooda waxaan yani ilaahay ugu baryeena ma aragtay inay ka baaba'aan arintaasi ama fikirkaasi ay ku fikraan markasto markii oo arrimahan la qaato haya cawaala soo xir lahayn aad baa mahadsantaa fursadda yarada ugu dambeysa aeroboortkan ku xasuusta runtii waa fursad weyn oo wax lagu faano aeroboortka quruxda badan oo Muqdisho laga dhisayo laakiin si loo dhiirigeliyo diyaaradaha internationalka ah British Airways oo kale inay ku dhiirato inay ka degato Muqdisho aadacada airport dawladdu waa inay la tagtaa kana hor tagtaa
diyaaradaha qaad ku dejinaya garoonka iyo jawaanada qaadka iyo dadka isdhex yaacaya cawaale ma istiraada jaanis dhan ma miskareynaysid waa maasantahay aad iyo aad ninkaga mahad celinaya cawaale iyo Cumar Shariif oo barnaamijka in maanta qayb igala ahaa dhanka farsamada Shariifka iyo Naasir Yare ayaa inoo habeynaya anigoo Maryan Siilaca ayaa barnaamijka idin la socodsiinayay GB ayaa soo saaray barnaamij la mid ah mar kale inta aynu hawada ku kulmi doonanayaan iyo asxaabtii kaleeta ee qadka telefoonka noo soo gashay ku ay soo haleeli waayeenba iyo asxaabtii kaleeta anagoo dhan isku duban waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh